كارين وعوية الأركيسي إن هذا رو داو عاسي وإذن قاريا عيدا قلو هديدا جواب دق دق كبحن وبلا تشامبير وبلا بوربير وبلا غربير وبلا كمبير عيدا قلو يو هاف تحس بيان أمدا وضله حس بقبي على ذات ماها أمدا هلا دقاقو عيدا قلو أنا قبرك أنا كرسي قدر أنا كلوك تلا لوك عاقا روسو يبي چرني قرغي سانو قو قين چرني كاكبا لومدي سلوكوت كلا قابن يين فرمسيادا مرايكن كيا انجريس كيان وقدل بچرنا كبت si labadiisa lugood u socdaano embrina lagu caayro loona kiilan garaha aha ka wheelchair-ka saara wheelchair cusub wii labaar u yimid jirni ciida galow xoolaan haysanay geel baan haysanay naana ciidaneed kama lacag banday war fura bangiyada oo xisbigiina u bayra oo gal xajisnimada la idin ka qaadi maayo gal xajisnimada aad hore u noqon waydana maanta jiita 6 gal xajista la idin hayo shalay gal xajisbaad haydin weligeena gal xajisba maanta gal xajisbaatiin fadhiga ka kaca ciida galow ciida galow fadhiga ka kaca way ga talo amiro mid aan ku sheego in arintan imika ii aqil rashid maxamed jambir iyo aqil maxamed askar ba watay faisal cali waraabe ku xumayn bay ahayd hadaanu nahay bay ilaahdeen odayaasha ciise dhamal ayaa waxaanu ku biirnay xisbiga wadani faisal uu ka jawaabay faisal wuxuu yiri reerka anigaana u suldaana anigaana u musharaxa hadaan ahaynin cabdi ciisa oo waliba ciisa dhamala horta taas waa taa xaqiiqda marka loo tagayo faisal inaad iranaga uu nala haray ek faisal anaga hadaanu nahay ciisa dhamal faisal xaga siyaasadii uuna inuu nala tashado ma ogola maalintay doorasho soo dhowday rashid maxamed jambir wanin iyo faisal aniga maanta iyo faisal cali waraabe in labadii kun iyo labadii ilaa iyo imika boqo eeg ibraahim mahdi buuba oo siyaasiya soo baxay iyo ismaaciil buubaaba hargeysa yimid oo nin soomaali marka miisaan la saaro iyo in ismaaciil buubaaba ka miiqaan sareeyey waa adigii arkay wuxuu ku say hadaanu hadaba ciise dhamal nahay aniga ciida gala kale waxba igama gelin hadaanu weliba ciise dhamal marka laga tago xasan iyo cabdinay inaadeer faisal waa nala hadhay faisal waxaanu leenay ilaahiyo naga hor dhaqaaj waa halkii xusiin cabdikariin xaaji xuseen ama cabdikariin imagal horta wada baartantay anaga faisal hadii aanu jirin somaliland ma jirteen haddaan balaayada dhukuran iyo balaayada afka taagaysa aan ilaahay faisal halkaa noo fadhiisin labada balaayo midana dhukurantahay midna afka taagayso ee marna buuraha isla gelaya marna ciidanka iskula galgalanaya haddaan ilaahay faisal aanu noo dhex joojinin somaliland horta maanta ma jirteen anaa runta kuu sheegaya ilaahay hadduu cidna dhaafinayo kaa dhukaranaya kaa afka taagaya ilaahay hana dhaafiyo si degdeg allah noo dhaafiyo war qabyaaladaad ka doonaysa faisal male qabyaalad male siiraan yaba sow kii habar jeclo garcada kula tashtaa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 
awoodda iyo hantida iyo dhaqaalaha iyo ugu dhulka weyn oo nin ciise dhamalo badhin bilaa maxaa u diiday inuu yidhaahdo waar cabdi ciise dhegeyso annaga siilaanyo nooma yeedhi jirin habar jeclaynta annagaa intaan isu tagno siilaanyo u yeedhan jirnay ma garatay faysal adaa lagaa rabaa inaad u yeedhato adaa lagaa rabaa inaad garab istaagto adaa lagaa rabaa inaad dhisto inuu faysal ku yimaada waa ku ceeb intuu adiga waqti ku gelinayo waa adiga faysal ku imanayo waa inuu aniga ii yimaada ciidankayga u yimaada tolkay u yimaada aniga gurigayga yimaada aniga igu yidhahda walaal maxaad ii haysaa tiina wuu sameeyey adiga weeye kalooma ooyaanka ah ee waxa weeye meel walba la haray ee ninka xiniyaa haya ee waa bilaadamiirka ah ee waxa weeye dhaqaaqi waayey ee ayayna adeerkii dhaqaajin waayey waa adiga adigu faysal kuu iman maayaana iminka kuleh kuna socog mari maayo laakiin markaad u yeedhato waa faysal waa imanayaa tolkayow inankiini waan ahay waa idin odhanaya kursi soomaaliland la yidhahdu doonaya laakiin ficilkii hiilka aduu kaa rabaa waryaahe habeenkiina waa oday oday baa layidhi maalintiina waa oday oday habeenkiina waa habar habar hadda ma garatay waar habeenkii de nin hooyadaa dhashay weeye warya
وانا اديك كل شيء والسودان كي يجي جود انا هذا تكاه دان هذا انا هبرش على ناي ما انت انا هو نيك دكرين يني كيف كتاجي حبت عضو وما هينو حبت لبدا عنين مرنا حاجة سلوك هاي تشيريا مرنا حاجة سلوك هاي تشيريا عيدا كي يجي اللي بدو اتشبيين ادل كي يجي بربريين ما نقول بعنا كم بعيدا كتشبيين كم بعيدا كتشبيين يلا ينو هيا mid allah imid anaga noo imanayeen ma jirto codna uma hayno laakiin faisal baan u hayna kuuna ciise dhabaray ciida galana mid baan lahayn waxba faisal isa ugu wareegaysinina sida fokar xumaatay ha ku wareegaysinina orda dhigisu yaala oo xisbiga qaada oo nin aan reerkiisu wadanay meelba gaare orda fadhiga ka kaca oo damir isu yaala oo doorasho la galayay gar haji salaay idin ka dhigay intii la idinku awr kacsanay la idinku awr kacsay inta dumad caayseen umad caayde inta dumada flagaadeen isaneed waxa way caada qaadayaasha ciida gale waxa la leeyahay waxa caayde ay taba waa ciida gale haye aanina dad iyo nisoo ay taba aadna wabla bla oo isna ma la dhigay soo wariya waxba ciida gale waa ciida gale wariyaa ciida gale salaaba tuno la kala qalama laha wariya ragga maloolba lagu guuro ee biiriyaadka qaata ee calooshada oo shaqeystayaasha ee magaca ciida gale dilay ee maal walba wax way faysala xadhiga iskaga xadhe wariya ee wada iska mariyay ee xisbiga wadan la galaaftay waa ciida gale wariya نين هذا اللي يريد سكوت شنو وريه صدق مال دين نين عيسى وابلا عيسى واروا بلا وانا احمد انا قدام محمد انا قدام احمد انا صار وريه اذا قال انا غير انت كل شيء قلنا حان انا غير كل شيء قلنا قال هيو اورتا فديك ككا اورتا اورتا فديك ككا اذا قالوا وحس بينا قاطه وماتا وحوي ديغو وديغو فرانسيسكو حنان خوش سبادلو وديغو بي ما نقو انجلش كلو حنا بلود سنار وور حتى ما قرات سومالدو حي تيرادا war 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 ya water ya water anu axsan mareeka baan qolaan nin mareeka oo habar chalaad dan doonabki english mareeka baan noqonaa dhagay soo wariya ee soomaalidu waxay teeday dhig gubiye ma noqdo maanta dhig ada laga doonayo waa inaad shubtaan dhiga ciida galo anagu laakin cod baan u hayna faisal cali waraabe oo xoolaan u hayna oo maal baan u hayna oo cod baan u hayna oo wax kastaan u hayna oo sanadka maanta abaal bara abaal buura ya نول بكان ugu beddeli beerka kooxsooni tuu noo galay dawad war anaga dawadu noo keenay waxa nooga qaalisantay markaanu dagaalamayna xabada kiniinka aanu liqnay ama faleembada inamadeeda lagu xulay ama waxa weeyaan magaranaysay dawooyinkii tolina lagu tolay inamadeeda dhaawaca lagu tolay ama han noqoto tii inamadeeda waxa weeyaan lagu dhayay ama han noqoto tii inamadeeda lagu abreeshimay lagu qalayay waxa nooga dhiganta faisal cali waraabo aanu gabigiisa mulkiila Soomaaliland ka dhigno mulkiila Soomaaliland inaan ka dhigno ayaa na haysa anaga farxadda iyo wanaagga aanu ninka wayna hadna meel dhowaad ka hadlaysa iyo lacag iyo aduuyo waa xoolaha iyaga aan u xaraashayna hantida iyada aan u xaraashayna naf iyo maal waxaanu maanta hayno kala hadbayno kala laga lacag badan maayo lagana cod badan maayo marka nin walba hayska si qusto ninka afka taagay ninka dhukurana waxa la yeyay ninka gaaban la socda ee aad moodid aan abulahab u eeg waxa la yeyay qadar Amiro kelmad baan ku oranayaa kulli qolkaagaad inoo soo furiyo meel baan isi yara tagayaa horta kelmad baan ku oranayaa horta ciida gale magaca guud iyo mitaha iyo madaxa walaalo waanu kanay laakiin ciida gale waa kala ciida gale reerka eeg waxa la yiri ninku waxa xiniyuhu kuwa kugu jira maahay waa kuwa lagula garab taagan Faisal Ali Hussein waa nin reer Guule Sultana oo nin reer Cabdi Guuleeda oo Cabdi Ciisa aniguna nin reer Xasan Ciisa baanay shalay nimanka wadani la shirayeena waa ina Jaambiir iyo ina Maxamed Askar waa labada nin ee madaxa reerka laga dilaba oo niman Ciisa dhamaal oo ilma Sultana Faisal maalin qura intuu adeeradii u yimid hata haaji abdu waraabe mid maxaa ugu dambeeyay ka la siisido haaji abdi kariin xuseen maalin qura kuma oran adeer maalintay doorashadu soo dhowday ayuu doonayaa awrka inuu nagu kacsado ummadii nagu diro dadkii naga dhex xitaa ciida galihii kaloo nagu dira uu yiraahdaa gaashaan buuri waa laangaa buu yiraahdaa abokor muuse waa mid gabu yiraahdaa faisal sii ma maqla wariya ma maqla haddada flagadoona soo qoladii habaryoonis ay laba diyaaradood iyo liba ku soo dirtay bay balka lacag yar ku soo shubeen aniga mid aad imran samaha faisal cali xuseen nin chok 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 arsi faisal cali xuseen nin ay tamama waa ay tulay al-khumeini waa nin gub ah waa nin xariira waa nin ay aqoon waa nin tulki aqoon waxa habar yunis adigo mawlid gaar haya habeen iyo maalin babar yunis badcuna haysta maxaad haysta
حمانتوده waxba يا ima ogola حاسينيمدو waxba ima ogola دايما نولا arrintu دابا فيصل لا فيصل لو حكوكو يري سومالا مالتي دبتو مالتي ودنا يسوى بحر مالتي هي صوت مصالة عارف مالتي يا الريا يا مايا غالي سوف ادiga ادiga مايا ادiga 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 والله لف التمات درجته قاعده تيسي على قاعده لكن كوري سنان ما ان دي ترنتي سست كود ودا تنا بسغاش باتيسو وادي انك انا عسكاي وادي انك فيصل لاري وادي انك فيصل ما انت نو سوفريستي وادي انك ما انت فيصل عيبينيا وادي انك فيصل ميل والبو تاغن وادي انك ما انت دميرك حتى سي انا او عيد قرا وحنا كو بيرناي حس بيغا واتا عيد قرا ما حرر سلطان وارا وارا وار بلا سلطان سلطان سنتلات دا انا عيبين عاد قات سلطان كيما نوقدي عيبين سنتلات دا وريا عيبين هكو شيغ سنتلات دا عيب وريا مير كلا كو شيغ هذا كنت كنت لغا ما غبت وريا في ما انت حس بيغا ودري وخا لغا سوغي ان لا عبر جارا كو سو بيرتي عربا كو سو بيري ورسنغلي با كو سو بيري ciida garaa anugu soo biiray oo soodiga nagu laajii teedisig isbaan isku naayo walaalaha runaayo garaa jisbaal isku gaa waxa ciida garaa anugu soo biiray maxay tahay aqliye weyadi yaadu sheegaysa ma awaan baa la naga laayay taas waa point waa point weyad soodiga soodiga nagu laha aqliga aad gelisa ciida gale maxay arab u gelin weydi maxay ayub u gelin weydi maxay abar jalo u gelin weydi maxay daarad u gelin weydi marka anaga nagu la ciida gara sultaamadii ba abdi isa igu soo bii xisbiga wadari ku soo bir who the fuck are you yaa ma anaga soo sandaladii reer sheekh saaq maaha ma marka sandaladeeda u leeyahay sandalada uu u sheegaya soo sandalada isagu soo ninka raaj sama aqal xumadiisa dani maxmadiisa damir daradiina idan ma qasaas ka soo wada fariisata walaay bilay sandaladii de xisbiga wadari ay ku biirtay miya ma waa far aad oo miya marka hore ka raaj say miya dad ma doonayno garaad say sidii kan ugu waray ar anagu looyinka heber yoonis iyo khaniisiin talamaanu dhalande anagu habla haba ay anagu nanu ku waadan meenada halka adanaga karnay laakiin dhig su yara oo ka oo maanta ninka afweyni ma jiro oo ninka taageer badani ma jiro amir al-hasan baa qabay sidii ninka mid ka mid ah habla la ay ugu caay habla laakiin heber yoonis iyo tawsha waadiga dadii ku kuciyay moogta halku wax kale ku jawaabi laha anagu taajil yahay ka waxaan maadaa sidii aan baalay ka maad ka moog kuma jawaabi ciita ciida kale ma qaan kuma jawaabi waniga wax iska dheer ciisa dhamala baanay anagu wadan ila ma yihi faisal taan ku diiday cod kalada idin gobolka maroodi jeex hadidin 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 ciida galan ma maad ku taagay faisal taageeraya di muusan taageeraya muusa inaga dayeen mar dambe jabinay mar bayno yaacna mar labaad yana ayaa aan kaar ku dhaweeyay inta intu heber yoonis madaxweyne noqon la wallahi muusa hay jabiye mar labaad wariya idigisu ama qali maqal way ordi karimayne ilaah baa ina aburto ina hadal ma tii idigisu arar karimayne reba weyn ord kuluuga wanaagsan هذا ما قرط هذا ما انت اقبل بها كل شيء كيا هبلا انا عيدو ذا اني قده مل بها كل شيء كيا اني ما كان هبر يونس شوالاتك قدع قر حاجس اني ماذا حلقو كلبحو هبر يونس بطار تقنى ارطا ها ارطا واح دونتر ده امد واح دونتر ده ارطا هذا ما قرط ده قارا هارا ورورون اسان نتشوكي قروب ذاك وذا تشوكتان كوكرا دريرا okay engineer amiro wad hadashay mid aan ku sheegay inaadeer anaga markaanu ilma sultaanay anaga jaambiirna ma matalo in maxamed askarna ma matalo hadaanu ilma sultaanay anagu codkayaga mar walba faisal ma siinayno ek salaxlay in awoodeeda anaga leh magaalada hargeysa awoodeeda anaga laga duubay ek waa laga duubay ek waa wadada ina jaambir ek waa ceeb waa laga duubay adoo gudda meel uu waxa ma tala deynaa wanaa walaal yahay kugu taalana dhageysto doofaar yow ciida gala anaga cod ka qasab kaga qaadanaysan dul anaga habar jaclaan ku dhaqmay waxaanu soo saarayna biin muuse bi anaga anagu habar jaclaaba codka faisal u hayna adigana dhangad baanu kaga qaadanay qof ciida gala ara
ربي بانو كدارن تدبح بو حنان ان سجودك كدو فرينين هديو فيصل عودين وايو قفك عيده قال اي فيصل عودين وايو ودلينا مكي سنه نراغو ما له ما ها اورن ما مدحوينا ها اورن ما ها اورن ها اورن واي واي هاورن هذا الكلام انا انا ما انت نال دشيني والله ميد ان كو شي بنك سو قبا تبل سو غورتا اخيار اخيار وسوق دي تدي او قدام ميد مخا او قدام بي كالا سيسدو دورشدي او قدام بيسي صدخد دغمه اي الما سلطان دغان صدخد با كلميا نمبر 1 اها تاسا انغا نغا دبا حتى فيصل لو شرحنا وطني قبل نمد عبتي نمد ايق وا قبل نمد او ادكو غباتينو ان ان كد دشانا وا جيسي ciida gaawil ku dhala musabbihi abakar musa dhalay war wax ciida gala goba dhalay adan waxba reerka kala qaadin i dhageyso hadalkaygana dhagaha u fu ciida gala ilmahay dhalaan waa gob inankay dhalaana waa geesi musa waa ninka maanta diyaaradaha keenay ee wax walba sameeyay ima ka farax baa dhalay oo geedkaasi wada laaleegiin reer inaadaro iska daayo ku asna waa tolkaay anuu maanta ciida gala mid banu sheegiya ciida galow yaan buuri maran buuriga madana ogaadeenka ka kareen jirteen yaan idinka maanta aan la idinka kareen maanta anagu gaari qolkii ino soo furay dhageyso hadalkayga aan ku dhameynayna ciida galow gaariga waanu soo istaarnay trailayaal baan halka idin soo dhignay haddii ciida galow gaariga dhinacyada qabsan weydaan waxaanu ballan iyo xad ilaahay idinku qaadeen anagu habar jala inaan faraha iyo gacmaha iyo lugaha idin jarno faraha iyo gacmaha iyo lugaha amiro inaad er qolka soo fur wallahi siyaasadu caaw way xuntay qolka soo furaan xilay